baraha facebook gabadha amaal keyse saake qofka waxa soo dhigay ninka sanka ka dhuuqayo wa ayadana ma oga camera u taalo waxa looga arsanaya gabadhi ciidan ee wiilki ajiin iyo ajuun wuxuu aha mahele ya laba naagu qaba toddoba ciyaal u dhalay anaga maxaan loogu sheekay cunug yar bay kufsatay isaxan ku sheegaya cunsur waa markaa idinaha been umaleynaysa wiil yar shan iyo soddon sano hadduu yar yahay ma aqaan shan iyo toban jir waxaan dhihi doonaa anig marka saqiir waa 35 years old man 7 kids 2 wives saqiir waa relationship uu lahaa shacbaan banaanka la soo dhigay good nimcabuura soo dhigto ciil u qabto safiy tusmo great akhir intay gelaysiin marka intaadan saciidaa u kargacal ilaahay ka cabsi usoo qoran iska fogee telefoonka maalin kasta kornaagaa raadisa haddana keligaa jiiftid kaas naagtina ma awoodid mana shaqaysatid xaraan baa fiirsataa de porna fiirsataa xaraan qadcan ah ninaad fuusha xaraan qadcan ah naagaad fuusha xaraan qadcan ilaahay baad caysaa oo qamraad cabta aniga marka inta soo galay adigu kuma soo galin ani inta markaan soo galay waxa iga go'nayd habeen ramadaan waa shaydaanka xiran yahay inaan xaqa kuu sheego ya dhaqan xumada iyo edab darrada aad baraha facebooka la wareegaysaan maxaan ku dhahaa safiya tusma waxaa soo wasay garxajis whatever the fuck it is ciidan galaba soo wasay marka gabadhii amaal keysana waxaa loo soo dhuuqdhuuqayo baraha loo soo dhigay gabadha ma aragteen markay hadlaysa akhlaaqda su-aalaha nebiga ay ku weydiinayso ximaar jaa ximaar raax waxay ku jasteynaysa safiya tusma waxay tiri ceeb waaye tiri naag nin ooyse gabadha ku jasteynaysa she didn't know what was coming for her look how allah fair is look at this look at this waxay ku diganaysa safiya tusma carabiya waxaa lagu hadlaa jinacma ximaar jaa ximaar raax ninka dameer imaaday dameer baxa waaye lagama dabo ooyo ya landere aw adoo sagareynaya adnima lagu soo dhiga this is what happened xaasinnimo markaa u hadlaysa aniga markaan safiya tusma ka hadlaayo waxa ay dhibaysa adoo ceebtaadii banaanka taallaad soo gabyaysaa soo geeraaraysaa waad ku indha adeegaysaa beentaadii markaasaad markhaati u samaynaysaa ummad nebi maxamed oo dhan aad ijaafeynaya habeen shacbaan waay qaladka aduu kaa dhacay ilaahay baa kaa riday qaado soon ilaahu way cafi dheh is ururi that's all I was saying while gabadhan intay soo labisatay gacmaha xina soo saaratay leedahay xumaar jaa xumaar rax dameera imaada dameera baxay well adiga caawa baraha yaal and I know sofiya inaan kuga soo diganayn because hadday ka baxday cariirigii ani maxaa idin lahaa sofiya mid ka darana imaanayso midin dhihino caawa waxay taagan tahay shan jiran iyo shan xanuunsan waa isoo dhigay akhri zaman ma ahan marka akhri zaman istaxya ma jirto naagta iyadoo la dhuuqaya la magiciisiyeynaya banaanka lasoo dhiga ayadiya meesha soo fariisatay lifekay soo fariisatay waxay taagan tahay xumaar jaa xumaar ya xumaar raax dameera imaada dameera bax ninka soomaaliga astagfirullah ani midniyaha igusoo duduufinaadho ahe yaalaysoo gelin ani salaam allah idinku taalo waa idin jeclaha waaftiin always aniga dhinaciinan taagana please don't bash me and don't maxaan ku dhaha and then even if you bash me still aniga sheekadaa ninan ka ahay you bash me anahan taagana jazakallah I am who I am and I'm proud of me regardless what you say to me do you understand that but what I'm saying is naagta dabadeeda banaanka taalo eesaha loo leeleefaya sanka laga dhuuqayo waa waxay taagan tahay xumaar jaa xumaar raax sofiya ku diganaysa less than 2 weeks ago saaka ayadaa banaanka taalo aakhira zaman iyo nus maxaa idin dhahay saaka qofaa dharbaaxa maqribka waa dharbaaxantaa maku dhihino aakhira zaman washiigii waa tan there is no way naag dabadeeda banaanka taalo loogu heesi karo loo soo dhaweyn karo waxaan arki jirnay qof ceeboobay oo xishooday oo wixii qarsaday intii wax kalu teeda tirtirto majorteena soo heesaayo wiilki weli wuxuu taagan yahay relationship anaga dhexeys asaa run sheegaya bahashana ma soo dhigin balbalaarkaa soo dhigtuu leeyahay anuu gabdhaha macaayo waa the same sentence nimca degan way buuran tahay ilaahay ka cabso ninka ragga kuma dhahaysiin
baacaygana dheer runta idiin sheegaysaa wuu kulligiin masaajidka istaagaysiin maasha allah tabaaraka allah walaahi bilaah allah abe abuukar gacali hooyada gaarin xirsan sharaf sharaf dhashay dhashay maasha allah maasha allah tabiga safii tusma aan ka gudubno gabadha yarta ee rasmi rays wiila ka hesha way wacata way guursata maxaa ceeb ay samaysa hadda idinka ceeb u malaysiin allahuma salli calaa sayidina maxamed gurkiisa intuu ka bilaabo garob xoolo leh rasmi rays muslim waaye waa gabar ogaadeenoo dhaqan leh wuu guursaday wuu dilay cunugiina waa soo dhacay halkaasuu intuu soo fariistay uu wuxuu yidhi waa isdifaacaya alla ilaahow haya ceebeen rabbi raxmaanka ilaahayo ilaahay addoontaada ah waayeldadooba ah rabbi saacaddan ka bacdi cerri igu taasho ilaahw ceebteeda banaankaa soo dhigan rabbi qofna wax kama hadlayn xaqan ka hadlaya live t v oo soo gala ani waxaa idan dhahay nin hore u akhri gadaalka akhri is a motherfucker asshole waaye nothing personal arxandarada ilaaha u dhaliya aayaadka ilaahay ku qoran tahay gabareeda res the early you get this waxaan hadda kuu sheegayo caqli badan shan nin askuwad adaha wadan shantoodaba meela fariistaan way isu sheegaan stubirad iyo ganaha dheer shan iyo toban ragaan wadaa garaak shariif baxaan mataali tiro badan ida tulweynii wadhaal calaa ay tixaal naagtaas ka tag shanta iyo lixda wadata naag qaraxii balbal waaye waa shidanta aqara su-aalaa taala laakiin fiiri farxaan caato banaanku intuu soo fariisto wuxuu yidhi waxaan kaaga fadhiyaa cunugeygi asaa gabadha dilay way dhiigbaxaysa hii didan keer way walacday hii didan keer sodo horta dhaqan xumo intuu qabo sodohdiisuu horta codkeeda keena kabacdina wuxuu dhaha way ii ooyneysa oo yaanan isu ooyeen romeo iyo juliet waa isku ooyeen maxaa ku dhahay isheeg cabla iyo canter waa isku ooyeen hodan iyo maskiinkii foornada magaciisi yeenahay waa laisku ooyey aniga kula hadlaya markaan filin jaceyl fiirsanayo waa ooyaa big frikin deal shucuuraa la dhahaa bani aadanaa la yahay bade wixii qabinda waa gooni nimogu qof shucuur la-aan dhashta badden again ani weli hadda ilaa iyo hadda lama kulminta qof weyn oo cero qabta ahay habeen rabadaan iyo maalin rabadaan oo shimbiraha yeerayna been idinma sheegi karo marka ani waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka soomaaliga ah ani haddana waxaa iigu daran shiino cole shiino cole marka isku dhaho waa ku kashifa wallaahi bilaa been ma kuu sheegaayo taafolada ma aragtay sorry miiska oo qadada waxaa noo saarnaan jirtay ade waagii waxaan ka hadlaya v i p-da a ahayn geedo sida triangle loo duduubay oo marada korkaa la saarna si dharka ena cuntada kaaga dhicin iyo qaadada furkeetada iyo wixii adiga un you know v i p style marka haddii oo cayaan yar yaro waxaa iska jira mooska iyo dodoba socod moogtaa markuu ku istaaga ishaada way arkay moogtaa shiino cule hadduu ku maago hadduu shiino cule ku maago faatax fajaqa naga dhexaysa ani idinka ilaahu sheena cole xun iisan uuna igu imaanin ilaahayu daahir calaso xun iisan uuna igu imaanin sababtoo ah ninka ragga ah wax ma xeerinaayo markay xumaan jirto baaceeyey banaanka waxaa la fadhigaa ninkeygi ninkeygi did you see what I was talking about maxaa ku dhaha nin n e n gadaal ka soo akhri maxaa iskuba waale isku qafiifine aniga ana waxaan arkay naaga alla naagaha alla naagaha faan badanaye naxtina igu dilaan naxtin aniga ma aniga raxma maxamed ah excuse me aniga anigoo raxma rays ah anigoo raxma ruun ah miyo maxaa ku dhahaya naag kale anoo la socda fiiri kara ilaahu iimaanka irsaaqada iga qaad odagayga markuu naag fiiriy waa la fiirin jira hadda ninkan kasoo tegay liibaan calisooda markaasoo dhaha maxaa fiirina may waxaan fiirinaan ku dhaha naagta inay iga quruxda in kale wuu qoslaa marka I have no problem wax fiican ani haddii arkaba waa ka daba jeesanaa bani aadan ah that's normal wa mother nature wa why do I have to be pissed off anaa sariirta u socda hadhow ani asagaa isla soo noqonayna sababta a oga xanaaqay wax fiicanoo arka waa isla fiirinayna
miskadeed ay shidan wallahi ba midiisha idinka been umalaysiin ay waa qofa fiirna waa ka daba fiirna cuqdad ma jirto maxaa indhihiis wax fiican oo arkay ana waa la arkay ninkan inta degay gabarta anuu u jeedo ma fuulin moogido isana isagoo wataa u imaada maxaa aniga marka igeliyey imtixaan adduun iyo yuu soo arkay iyo taleefankaaga isii iyo maxaa la hadashay iyo maxaa suubisay iyo maxaa u qafacday iyo maxaa u dhuustay iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg magacyo badan oo niman oo gabdho ah